السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتوا عنا وناس ورياضة ما أنت بهالحجاب هالليسو قضي هذه اللي ما شاء الله تبارك الرحمن إن بعادي ما هن روح ذي سأ يا شرفتي سأ يا كال ذي سأ يا سود دوالة قعفر كسود دوالة تنا الكي هدا هرو إلى توكتين لكت إيسار هدا هدو عسبتين ومقالك لكت سبسكرايب كنو صار إن شاء الله ايه هلك ايجا داونيسان وحمده همي ديكور ما شاء الله تبارك الرحمن روب باسود داي وحمق اللي تري نين دير كوشيرا ضرور ما اركيه وري الله حال الروب كي باد داي يا وحن ان وحن بلينا يا مال انت عالن كسوماليو كود اللوليا وحن اذين رجينا يا سوماليويني انا استعلاتان وإلهي قويناي واحد كي قلوبتين الرقو كل با انت الإلهي متقانا اسول لابنيسان ودنبيدين قادنيسان ودنبيقا ايو حقراد ايو dibaatada aan ku jirno aan ku soo noqoneyno umad ayadu ma taqaana aanan dambigeeda fahmin oo ilaahay toobad keen weydiisan hormar ma gaarto marka ilaahay waxaan ka bareeyno ilaahay toobadu nagu sugo wadankeena ilaahay noo nabadeeyo musuqmaasuqa iyo dibaatada naga bux kulay waa dambi aan galnay ciqaab xaq rabbi ka timid aaminsan anigu dibaatada Soomaali isku hayaan taas halkaas ayaan uga baxay waxaa jirtay xilligii aan dugsiga sare dhiganayay inaan wiil Soomaaliyeed isticmaalnay ويلك سومالي إذا استعلنا وحن الأحمر الشعيل يا جل جعيل أدي هذا فر بدن كبعدين ويلك بالود أيولها قف كستو حيدي ترنانين كان عشاش بالود أيولي إسك إلى عليه أنا بنا وحن وأركي إنه أنا ما تقارن أصلا دت كانوا عدو ويهين سيد قبل بدن وسومالي أي سمايان حبت كي جل جحني هاي لكن كي ما تقارن لحرب إلو سود جو دجها يعني استري ويلك أي وارد كي أكان وأنا أنجور سد وأنا على أقل جلي wiilki markaan la aqal galay ee aan isqabnay bilooyin jaamacadeedana aan dhigto aabaheen oo ugu yiraahday aabe jaamacadaada ha ka harin xataa hadduu ninku qabo ku awoodin aniga ayaa ka bixinaya caafimaad ayaan baranaya ayaa waxaan ku arkay ninkeygii inuu balwad leeyahay uu yahay balwad laga sheegay ee runtahay waan iskaga dulqaatay balwadiisina waan iskaga heystay alxamdulillaah uur ayaan yeeshay anoo uur kale ayaan jaamacadeeda dhiga jiray marmarka qaar xataa waxbarashada ayaa aad u jeclaa ma rabin inaan waxbarashadeeda ka haro ma rabin inaan noqdo naag nin gacantiisa ku nool soo waxaan sameey jiray aabahay markii aan waxbarashada ii gooyday oo arko bisha inaan wax waxbarashana aanan haysanin sida ogtiin jaamacadaha waxaan raadsan jiray qof lacagta bixiyay rasiidkiisa adigu sheekooyinkaas ayaan ku soo maray wax ku soo bartay jaamacadeeda ayaan dhameeyay babygii labaad markii aan dhalayna cunugii labaad aan ninkii u dhalana ninkii balwadi waxa uu soo kortay ixtiraam darro maqal darro inuusan qeyr masuul noqday inuusan biil dhiibeyni inuu dhibaato igu hayo waan ka fakaray go'aan ayaan qaatay habeen cad waalidkay oo waxaan ku rahooyay maca ninka aan shalo ku keensaday maantana ninkan ma rabo inuu iqabana diyaar u miihi biliis ha layga furo hooyaday go'aan ayaa qaateen shuruudahan wax dhan u sheegay dhibaatooyinka ugu hayo u sheegay inaan intoo saddex sano usoo samraa u sheegay kabacdana ninkii waa aan kala tagnay ninkii markii aan kala tagnay bulshadii ayaa waxaan kala kulmay caqabad iyo saaxiibadeey inaan garoob ahay xogay aniga ayaa nafteeda waxaan ku bilaabay liiditaan inaan aniga isliido inaan istareysay inaan aniga isku buuqo anoo buuqi iyo istareysku ku jira oo aanan ma taqaanaa weli aanan soo kabsanin ayaan halka meel qaldan ka raadiyay gabdho waana tan aan iinga digaayo maantana aan rabo inaan inii sheego oon iraahdo gabar kastoo Soomaaliyeed iyo gabar kastoo dunida dacalladeeda ku noolba abaay macaan iska ilaali in adigoo dhibaataysan aad xal u aragtid inaad halkan uga bixi karto guur iska ilaali dhibaatooyin aad kala kulmaysaay dhibaatadii iyo kelinimadii aan dareemayay iyo caburkii iyo ciilkii aan dareemayay iyo shaqo la'aantii ayaa markaas waxaan shukaansaday inay shaqo fiican haystay anigana wasaaradda caafimaadka ayaan waxaan ka helay shaqo anoo shaqadeedii shaqaysto labadeeda caruur ahayna biisho oon agoonta aabaha leh ahaa oo ciyaalkayga biilanaya oo shaqaysta laakiin taargetkaygu uu yahay shaqadeedii waxbarashadii caruurtayda aan u jeedin oo yahay sidaan faarax kale u soo xareey lahay ayaan faarax shukaansaday kaaga darantay faarax aan shukaansaday oo nafsigu waa cajiib balwad wuxuu leeyahay kii hore ayaaba janno ahay ka daran waan ku galay balwad iyo dhibaato kii hore uga tegay laakiin markaas faaraxaan uu iga waalay waxaan ku dhahay jacaylka adduunka lay tusay lugaha dhulka layga qaaday geed kore ayaa laygu soo xiray waa laygu lalmiyey anigana waxaan buu arkaba faaraxaan inuu yahaba faaraxii talka jacaylka faraha badnaa iyo wixii aan rabay isiinaya faaraxaan jacaylkii aanba waalidkay ka waayay jacaylkii aan lajankayga hore ka waayay midkii aan caruurteyda sii waayay wixii oo dhan ayuu saas iigu duur shubay ilaa waa faarax dan lahee
فاروح وحا الى هذا ابو معانا بالود اما لهاو اما واحد ربت لهاو مر اون يسو حرو كرتا فارحي واسكور سن ضع شقدي دي ايان سي لبا لبا لكن انو وحان اهي هويه وحبرشدا جعل مرنبه وحبرشدي كما هل وحبرشدي ايان سياد سدي جامعه بودا كبنانكيسا ايا عشر كغتا انيغو عافيمات برتي ومشار في عنكو شقيه ايا هدره وحبرشدي اد وسي سياديا لكن كي يمركو غريي يمي لكن كي عصفاي جعيلك بلوين كو غري واليسي بحال اور ايا ياش واور كيجي ستحاد اور كي ستحاد مركو اوغو هبصدي فيس كلا يو يصو بحال هل كان فيس او كلها وجيجي لي كلا وريك سيدا قيبتانا اللي بفيري سو نوا والير اباي ما عاد سحد دي حقيقة دي دواتنا لكن كان عصوب اما فارح يغان عصوب اي جيت كهور كورا جعيلك يقولو حدا ساس لانت ايغو سو للميريو هادا وحو لي يمد وجي كلا I don't care كما أقانو مبيحي كرتيد هو إذا محاك الدوني أباها محاك الدوني الباب كما حدو استاجي يا الله هذا شيء يا إني يميت يا إن لكل مي شقالو قولو مي ما كرو مكينة دا عجين كو حبال لغم الدوني كرو إلا ما أدي الريالو لتن كيجا هادا آن لنولا هاي هورت ملا لسي نولا كرماها أنيغو انت نختر وتجي بلان صدي إنا نسكسو حرع الرورتا ee dhaqtarka uu yiraahday xoga stress iyo daal badan aan ka dareemo umurna waa tahay dhor birood soo kabsana lajanka inta ii saxsaxdo uu kan dhab igu siiyay geedi guriga waa uu bixinaa caruurtana cuntadooda waa uu siinaa ay waxay xaq ugu leeyihiin laakiin naxariistii iyo jacaylkii faraha badnaa ee marka hore lay siiyay iyo iska daba orodkii badnaa malahan kaaga darantee control ayuu nafta iga qaaday oo xataa dukaanka adeeg kama doono karo gabdho dariskaygana ma soo salaami karo xataa hadaan hooyaday u tago intee aaday intee joogtaa soo noqo soo xaro ayuu ileeyah aniguna runta marka inii sheego qaladkayga iigu weynuu sameeyaa waxay tahay anigoo hadda caqabad ka soo baxay guur inaan caqabad kale faraha la galay tan kale problemka igu dhacaa waxay tahay ninku sidoo marka hore jacayl ii tusay sababtu waxay tahay ninkaan aniga ruuxadeyda markii aan bartay waxaan u sheegay baahida aan qabo ah in la jankeeyo hore isoo dhangalaasiyay oo mataqaana harti weyn igu soo dhacday jaa wuxuu ba iska dhigaba dhaqtarka bukaan socodka dhaqtarka farxadda raadiya mid ka mid qala problemida xaliya oo isku dhigaba dhaqtarkayga caadiga ah noqdo markaa isku dhiibena saas ayuu isku noqday hadda marka aniga waxaan u socdaahay tir gabadhii masternaan diyaariyo waa aan shaqaystaa guriyaan leeyahay deganahay nolol raaxala ayaan ku jiraa aan haysta oo aniga igu filan laakiin buuq iyo problem ninka xaggiisa ee haysta bilooyinka iigu dambeeyena waxaan sameeyey gabdho ninka inaan ignoor ku dhajiyey intee u socotaa inaan dhihin intee ka imaatay inaan dhihin taleefankiisa inaanan qaban meelan aada inaan u sheegin hadda baryahan wuxuu ku hayaa waad isbedeshayey maxaa kugu dhacayay daryeelkii badan kaama helo cabashadii badneed ma jirto dacwadii badneed ma jirto yaa ku yaad baratay yaad aragtay yaasaan kaa dhigay ugu hayaa diyaar muumihi inaan furin iyo waxba ka dalbado laakiin go-aankayga wuxuu yahay babygan markii aan dhalo inaan isisoo xiro abadiyan masterkaygana aan dhammaysto ilmihiigana aan u shaqaysto haddaba qisadaani horta ma aha inay sheeg qiso anay ugu dhacday laakiin waa qiso gabar soomaaliyeed ku dhacday inii soo daayay waxaan rabaa mar gabadhaan soomaaliyeed ee iga codsatay inaan qisada dhan inuu soo gudbisa inii sheegay in jacaylka anagu nafteena aan u weynay jacaylka anagu caruurteena ay nooga baahan tahay jacaylka anagu nafteena ay nooga baahan tahay inaan qof bini'aadan aanna siinin qof bini'aadanna aanna farxadda ka raadinin oo aan dhaawac badan kala kulmi karno waa lambar wan tayala hadashay lambar laba waxay gabdhaha soomaaliyeed kala hadashay in ayagoo bukaan ah oo ama furriin ka soo kacay ama business ka burburay ama owlaadu ka dhimatay ama dhibaato kale qabsatay aysan xal u arkayn qof bili aadana mataqaana aysan xalkooda ka raadin xalka ay ka raadiyaan tasbiixda iyo ilaahay u noqoshada iyo dhaqaatiirta in ayagu naftooda usoo kabsadaan lambar laba idaaday lambar saddex waxay igula dardaarantay in dhibaato kasto inaheeda aadna waxbarashadiina iyo horumarkiina aadna ka gaabin ee isku daydaan inaad idinku isku filnaataan aniguna gabadhaan mid ayaan ugu darayaa waan u hambalyeynayaa waa hooyo karti badan haddana qaladkeeda ogaatid waxayna iiga duceeday inay jannalkayga maalintii ay gabadhaasu bilowday inay daawato ay dib isku ogaatay inay qaladaad badan ku jirto nafteedana ay ogaatay go-aanna ay ku gaartay jacaylka ay u baahan tahay inay nafteeda ka raadiso gabdhahana way soo salaantay waxay dhahday aada ayaa gabdhaha jannalku xudhan way soo salaantay anigana way ii soo duceysay aniguna ayada royal model iyo taabeen inay ma sheegaya gabar intuu dhibaato inta wax marta maanta dhakhtarad noqotay ee haddana takhasusii raadsanays aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa dee wax aan ka saxaana ma jirto ayadiyaaba maanta inay saxayso qaladaadkeeda ogaatay waana jeclaalahay in gabar kasto soomaaliya ee sidaan gabdhaha soomaaliya u dhiirigelido
qisooyin badan ayaan inuu soo wada qisadu aniga ugu madhi intii maal dhawaytan adimay kugu dhacday isoo qoreysay laakiin gabar kale ayay ku dhacday waana inuu soo gudbinayaa. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.